أنا واحد الله سيو واحد نقوم هم سل حقت حقتنا واه الله هذا سعد ما تشوقنا هل سع كهر ما لا يكون سقنا يوم بالحقت هذا هيا ما شاء الله كوا هل سع كهر ما لا يصور لا فين ولا يسوق قد بين أيوة ترى هذا اللي إيش يا جبان هيا واحد الله يسسيو حقتها قوم هم سل حقتنا وقوم هذا علينا sida reex har dheere ay xogta noo siiyaan aad baan uga mahadcelinaynaa wasiirka wasaaradda boosada iyo isgaarsiinta galmudug xildhibaan muxidiin sunni oo uu hiliyo suldaan maxamed muuse oo ah suldaanka guud mid ka mid ah beelaha dega galmudug ayaa deeq xoolaha ku wareejiyey taliska xoogga dalka soomaaliyeed ee ku sugan koonfurta gobolka galmudug iyo sidoo kale daraawishta galmudug waxayna xoolahan ugu talagaleen inay qayb uga qaataan difaaca dalka deeqdan oo ka timid mid ka mid ah beelaha dega galmudug أين وكيل كهيان مسؤولين تانا يا لجوري شيء مناسبة الجواب شو جهات ليها عيدن كرول كيتشمرد فترة كصومالية جنرال محمد تهليل بيحيي سدوا كلا وسير كوزيرد أمنية دولة جوالات الجلمدك محمد عبد عيدن جوابي مهدين سني أو أه وسير كوزيرد بوسط يسجارسين تجلمدك يا سدوا كلا السودان محمد موسى يا وذا شر وش غين دغدر وطلع جلان إن غيب وقع تان دفاع دلكا هل كان مانتي ciidamada qaranka iyo kuwa galmudug oo halkan howlgalka ka wada inaad wixii qarankiina iyo wixii muxuu ahaa kaga qayb qaadanaysiin howlgalka inaad maaragtay u keenteen maanta xoolo nool oo halkan aad ku gudoosiiseen ciidamada oo aad halganka uga qayb qaadanaysiin taasi waa arrin yacni aad iyo aad maaragtay u taabanaysa aad iyo aad muxuu ahaa qulubtooda in shacabka iyo siyaasiinta iyo muxuu ahaa odayaasha reer galmudug ay ka muxuu khaasatan reer harar dheere ay kaga midaysan yihiin ay ku soo dhoweeyaan ciidamadooda ee halganka muxuu ahaa ku garab istaagan yihiin aad iyo aad baan kaga mahadcelinaynaa wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka galmudug maxamed cabdi aadan gaboobe iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya jeneraal maxamed taliil biixi ayaa uga mahadceliyey beelaha galmudug sida ay u garab taagan yihiin ciidamada qaybahooda kala duwan ee dagaalka kula jira maleeshiyaadka qawaarijta gobolka dhacay al-shabaab waxaan xaqiijinayaa beeshan maanta suuriyada noo keentay inay tahay beel weyn oo soomaaliya magac ku leh oo meel kasta oo soomaaliya joogto raas caseyn ilaas raas gaboon degta macnaheeduna uu yahay si kale uma degina inay diinta islaamka faafinahayeen oo laba qoys oo soomaali oo meel ay joogaanba ay dadkii diinta gaarsiiyey yihiin aad baan ugu mahadcelinayaa waana caddaynaynaa abaalkooda inay diinta islaamka intaa fidinahayeen annaga wax nala siiyo waxaa noogu muhiimsan xogta xogtiina waa hillaah hadda saacad ma joognaa hal saac ka hor meel ay ku sugnaayeen baan xogtooda hayaa kuwa hal saac ka hor meel ay soo dhaafeen oo ay soo gudbeen ayagoo tiradooda la ii sheegay baan hayaa wax la isa siiyo xogta ugu muhiimsan xogtana waa uga mahadcelinaynaa sida reer harar dheere ay xogta noo siiyaan aad baan uga mahadcelinaynaa barashada qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaam ah siib ahaan waalidka qurbaha ku nool waalid ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin qur-aanka kariimka ee culumta shareecada islaamka adigoo ka baraya dugsiga habka onlineka ku shaqeeya ee madarasatul qur-aan online oo aad dugsi ku furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo isbuuca waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga qur-aanka kariimka iyo barbaarinta sane ubadka culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga qur-aanka kariimka barashada higaada afka carabiga barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka soomaaliga iyo barashada culumta shareecada islaamka sida fiqiga axaadiista tafsiirka iyo culum aad u fara badan dugsigana ay wax ka bartaan arday kala joogta qaaradaha dunida waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena islaamka haddaba waalid ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga madarasatul qur-aan online wixii faahfaahin intaa dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefannada shaashada idinka muuqda annaga wax nala siiyo
وحن نقوم هم سن حقت حقتنا واه الله هذا ساعد ما شغلة هل ساعة كهر ما لا يكون سجناء بن حقت هذا هي ما شاء الله كوا هل ساعة كهر ما لا يسوق دافين ولا يسوق قد بين أيق وترضى ضل إيش يا بن هي وحلا يسسي حقتها قوم هم سن حقتنا وقوم هذا علينا سيدا ريحة الدائرة أي حقت النصيان أدبان قوم هذا علينا وزيرك وسرد باصدا يسقارسين تكلمت وحليبان محيدين سن أو هليه سلطان محمد موسى وآس سلطان كجود مثك مذبلة هدى تكلمت أيها دق حوالا كوري شيء ترس كحوجة ترك الصومالية ده كسوق أن كفرت قبل كلمت يسد أو كلا دراويش تكلمت وحين حوالا نقول ترى جلين إن غيب قاطان دفاع دلكا دقدان وقت تمد مثك مذبلة هدى تكلمت أين وكيل كهايين مسؤولين تنا يالكوري شيء مناسبة قبتشوغة هاتا ليها عيدن كرلوكا يتشمرد فدرالك الصوماليا جنرال محمد تهليل بيحي سيدوكا لوسيركا وسيرد أمنيكا دولود قوالياتا قلمدوك محمد عبد آذن قبوبي مهدين سني أو آه وسيركا وسيرد بوصد يسقارسين تقلمدوك إيا سيدوكا للسلطان محمد موسى إيا ودشير وشاقين ديغدان وطلقلين إن غيب وقاتان دفاع دالكا هل كان مانتي عيد مدى qaranka iyo kuwa galmudug oo halkan howlgalka ka wada inaad wixii karankiina iyo wixii muxuu ahaa ka qayb qaadanaysiin howlgalka inaad maaragtay u keenteen maanta xoolo nool oo halkan aad ku gudoosiiseen ciidamada oo aad halganka uga qayb qaadanaysiin taasi waa arin yaani aad iyo aad maaragtay u taabanaysa aad iyo aad muxuu ahaa qulubtooda in shacabka iyo siyaasiinta iyo muxuu ahaa odayaasha reegal mudug ay kam khaasatan reexar dheere ay kaga midaysan yihiin ay ku soo dhaweeyaan shacab ciidamadooda ee halganka muxuu ahaa ku garab istaagan yihiin aad iyo aad baan kaga mahadcelinaynaa wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka galmudug maxamed cabdi aadan gaboobe iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya jeneraal maxamed taliil biixi ayaa uga mahadceliyay beelaha galmudug sida ay u garab taagan yihiin ciidamada qaybaha kala duwan الدجال هو كل شيء من الأشياء تقواريش تقبل كده عيال الشباب. واحد حقيقي شنا يا بعشان ما أنت سوريا ده ناقة أنت هنا يتابل وين أو سوماليا ما قع كله أو ملك است أو سوماليا شوكت راس عسير الله راس قبلون دكته معنى هذا إنه ويا هاي سكلا أمد دقينا هنا الدين تسلم كفافين هين أو إلا ما قيس أو سوماليا ملك شوكان بق ay dadkii diinta gaarsiiyay yihiin aad baan ugu mahadcelinayaa waana cadeynaynaa abaalkooda inay diinta islaamka inta fidinayeen anaga wax nala siiyo waxa noogu muhiimsan xogta xogtiina waa helaa hadda saacad ma joogna hal saac ka hor meel ay ku sugnayeen baan xogtooda hayaa kuwa hal saac ka hor meel ay soo dhaafeen oo ay soo gudbeen ayagoo tiradooda la ii sheegay baan hayaa wax la isa siiyo xogta ugu muhiimsan xogtana waa uga mahadcelinaynaa sida reexar dheere ay xogta noo siiyaan aad baan uga mahadcelinaynaa